jiranka yar 20 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta Jowhar waxa ay ku dhigteen munaasabad ay ku maamuusayeen aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku beegan 12ka Abriil mana jirin munaasabadaasi mas'uuliyiin kala soo qayb gashay waxana warbixin amurtaasi ku saabsan soo koobaysa Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool iyadoo maanta qayb ka mid ah dalka looga dabaaldegay maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa Jowhar munaasabadaasi dhigeeda ku dhigtay tiro ka yar 20 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybtooda Shabeelaha Dhexe kamana aysan soo qayb gelin mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Shabeelle maadaama dhammaantoodba ay ka maqan yihiin magaalada Jowhar ee caasimadda Shabeelle raka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugan Jowhar ayay u cuntami weysay in ay baaqato munaasabadan waxaana dhalatus gaaban ay ku sameeyeen afaafka hore ee taliska ciidanka xoogga dalka qaybta Shabeelaha Dhexe. Salaam taliye! Ku salaam! Salaam calan! Ku salaam! Dab! Garab saar! Dab! Sagaal sagaal filkeeso! Bidhaga! Raayso! Raw! Raba! waxaan rabaa hees yar oo ku saabsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan halkan aan ka tirin. Waxaan leeyahay markay calawada xaajadu ceyn wareegto taladuna kii ceymin jirayow ciidankii dalkow. Markay ciirta qaranimo shacabkuna ciriir galo kii caawin jirayow ciidankii dalkow. Ciidankii dalkow, ciidankii dalkow. Ummadda Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markaa waa isteen dhibaatooyin idin ku dhacday waa u jeedin. Dhibaatooyin idin ku dhacday dhibaato yar ma aha, waa ogeedeen abaartii daba dheer. Inagu wiilasha sablaad ee Kuntuwaare inta Juma aan ku geeyay maanta ay qariyaan hooyooyinka Soomaaliyeed baa ugu fadhiyaa in raal galan ka bixiyaan waddankoona qabsadaan. Maxaa yeelay wiil dagaal waa kulanta maayna kuma dhasho. Ana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hay Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Raasir raas gabooni waa go'oy. Waa yar igaal korneer Soomaali ka tirsan tali uu raayay ahaan jiray. Maantin waa go'on in yaraada qabsadeeyo ma. Man Abdul Qadir man keelay. Dekedaha Soomaaliya Arabta lagu too lugaha kule lan kasoo dalkii soo maamusha faraha kala baxda leena. Hadaan ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Salaam bacdigeed waxaan cadeynayaa ururka afaraad inuu heegan buux isku jir shan meeloodle gobolka iska degan yahay dhaawacoodii dhimashoodii gaajoodii oo raxdoodii diyaar ay u yihiin dalkooda inay daafacaan iyo calankooda iyo diintooda iyo maamulka xoogga dalka Soomaaliyeed intaasoo dhan madaxda sare taliyaha xoogga cirfiid taliye cirfiid janaal cirfiid janaal aanood kulli oo dhammaan sareeyo guud kulli oo dhan salaam ballaaran hanay guddoomaan heegan inuu ku jirno maanta waxaan halkan hambali aan ka leeyahay dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed abaan duulaha taliyaha qaybta saraakiisha xoogga dalka dableyda xaasaskooda dhammaan waxaan leeyahay hambalyo waa maalin ku weyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa maalin farxad iyo hambalyo ah waxaan si qaas halkan ugu salaamayaa madaxweynaha ummadda maxamed cabdullaahi maxamed guddoomiyaha baarlamaanka ra'iisul wasaaraha dalka iyo xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan madaxda maamulada dalka ka jira iyo madaxda dowladda dhexe ayaa maanta la dabaaldegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Jowhar ayaa noqday kuwa aan u suurtagalin in ay kala soo qayb galaan madaxdooda munaasabadda maalinta ciidanka xoogga dalka maadaama madaxda Shabeelle ay ka maqan yihiin magaalada Jowhar ee caasimadda Shabeelle Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool Africa Cable TV Jowhar